marka la yiraahdo mental health methods ama psychological methods ama waxa loo yaqaan khuraafaadkan la xiriiro cuduradan ku dhaco iyo waxay ka aaminsan yihiin dadku waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay dadku aaminsan yihiin oo kaleete inuu qofkan jinni oo qabo kale waqti dheer lagu bixiyo qofka lagu xadgudbo la garaaco meelaha qaarkood la silsiladeeyo mararka qaarkood la yidhaahdo ilaah ku jirto waxaa ka mid a in la yidhaahdo maxaa heetoy waa shaydaan uu qabaa mararka qaarkood in la yidhahdo qofkan uu isyeelyeelaya oo macnaha wax isagu iska dhidhigaayo waaye kibir uu samaynaa oo kaleete ha isdhaameynaayo inta badan laakiin wax ugu badan waxaa waaye in ay dadku aaminaan qofkan inuu jin qabo ama sixran yahay ama la ilaystay ama oo markaas ay u isticmaalaan waxyaabo madaawaad iyo waxyaaba dhaqan ah iyo kuwa ugu fiican inay qur-aanka saaraan qur-aanka waa wanaagsan tahay in la saaro dadka hase ahaatee waxaa la rabaa qur-aankii iyo daawadii in laysku daro oo aan qofka loo isticmaalin waxyaabo kaleeto torjar ama in la tacdiibi in la tacdiibiyo sidii qof xabsi ku jiro oo kaleete waxaan la kulanaa hadda xarunteen oo kaleete dad noo imaado inta badan dadka dad silsilada ku xiran daawaan siinaa kabacdina waan silsiladan ka furnaa kabacdina maxaa waan u sheegnaa ahalkooda inaysan sidaanu qaabka wax loo daaweeyey aysan ahayn qaabka wax loola tacaalo ay sax tahay in qofka qur-aanka la saaro even xataa qaabka qur-aanka dadka loo saaraayo xataa inaan u saxna marka qaarkood oon dhahna sidaan wanaagsan sababta aan u leenahana waxaa waaye dadka qaarkood waxaa jira dad codad ku dhibaayeen dadka mathalan ama maskaxdooda cod ku dhibsanayaan waa dadka markooda horeba necba inay bulshada dhex galaan sababtay uga dhex baxayaan meelaha qaylada iyo buuqale waxaa waaye asbaabo ama calaamada uu xanuunku keenay oo codku ka mid yahay marka haddii marka aad cod ku sii daartid microphone weyn oo gariirayo oo adiga dhibaato maskaxeeda u geynaysaa pressure xoog lahaad saaraysaa taasi marka mushkiladay keenaysaa maxamedow haddii aan ka hadlo dhibaatada maskaxeed ee ay leeyihiin arrinta aad ka hadashay aada iyo aada u fara badan tahay waxaana dhihi karaa waa caafimaad darrada xagga maanka waxyaabaha aasaaska u ah dhinac walba markaa naga fiirisi dhinac bulsho xataa dhinaca siyaasadda maxaa la yidhaahdaa dhinaca diiniga wax walbo dhan waxaa ka jira isfahmi waay ama qof walba garmaqaata weeyaan marka isfahmi waygaas waxaa keenayo oo bahalkii u ah sabab waxyaabahan dhacayo wixii ka dhashay inta badan markay qaraxyada dhacaan markii hortaada qof lagu dilo markii qof ahal ku ah oo dhinto markii example TV-ga oo kaleete video tragic ah ama maxaa la yidhaahdaa in la fiirsado loogu talagelin social media oo kale lasoo dhigo waxaasoo dhan ama adiga lagugu xadgudbo humanitarian ahaan yani bini-aadan ahaan lagugu xadgudbo waxaa ka dhasho wax loo yaqaano dhaawac nafeed ama psychological trauma wax loo yaqaano qaracan inuu qofku u qaracanmo taas marka dhaawac loo jeedo maahan waa dhaawac qarsoon laakiin naftii ku dhacay muddo kabacdina qofku wuxuu samaynayaa haddii aan la caawin oo aan loo samayn waxa loo yaqaano BSS ama psychosocial support ama waxa loo yaqaano taageero nafeed mid bulsho iyo mid maadi haddii aan loo samaynin oo gacan qabashadaas uusan helin waxa uu develop garay karaa ama way sii gudbi kartaa way sii soco kartaa soo sii xumaanaya xanuunkii qofkii waxaa ku dhici karo yacnii in uu mararka qaarkood habeenkii qara u yeesho hurda la-aan ku dhacdo dabeecaddiisu adag tahay qof qalafsan uu noqdo mararka qaarkood bini-aadanku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana self coping mechanism yacnii nidaam caqabad kasta oo lasoo maro la qabsado oo ku baraayo inaad la qabsatid adaptation lala sameynayo marka psychologically in la adapti gareeyo ayada naftirkeedu waa nidaam oo daawo nooca oo hadda aan isleenahay dadka reer muqdisho oo kaleete way uga gedisan yihiin dhacdooyinka dadka kale masalan qof gobol joogo kaleete haa qof hargeysa joogo kaleete haddii uu maanta waxaan muqdisho ka dhaca goobjoog u yahay waxaan u malaynaa inuu ka gedisnaa karo laakiin adiga waxaad moodaa inay wax caadi ku noqotay marka
somehow waxaa moodaa inuu laakiin dhinaca kale damiirkiisii dhimanayo oo damiirkii inaad damqatid ahayd adaptation ku ugu gaarsiina inaad wax walba la qabsatid hase ahaatee mar walba xanuun la'aan ma tiido soomaali badan waxaa arkaysaa kudhaha waxaan drama laga qaadaa waxaan drama qofkan qabaa haddana ereygii drama macnihiisii aan Traumada horta trauma inta badan caadiga markii loo macneeyo waxa loo yaqaanaa dhaawac caadi ah oo yani physical ah laakiin midan nafsiga way ka gidisanta waxa waa waa dhaawac nafeed ama qaraan inuu qofku dareemo ama inuu shay saameyn ku yeelanayo example qof saaxiibka ah ama isku dheereeyeen ayaad waxaad ku weysay si fajaa ama hortaada lagu dilay ama hortaada si kadis arintaas marka waxay ku reebaysaa tiraanyo that's trauma traumada lagu sheegaa waa tiraanyo hadda macnaha ugu macquulsan kaas waa marka tiraanyadaasi waxay waa ur ku taalo meelaha qaar koodna ur ku taala loo yaqaanaa marka waad go'aneysaa mar walba falkaas ama hadalkaas wax ugu noqday ur ku taalo ur ku taalo ugu noqdo ama ur ku taalo ugu roobay macnaha waxaa waa qofkaas uu waa traumaysanahay oo uu kuu soo koobay wiyaan Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier